xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xafiis cusub ka furtay xaafadda Koosaar ee magaalada Burco. Munaasabadda furista xafiiskaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Sidiiq Dhome iyo Cabdirasaaq Sugal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani ayaa ka hadlay halkaasi, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay xafiiska cusubi. waxaanu qorshuu yahay inay dhalinyaradu guusha calanka u sido. isbeddelka cidda u saamaynayaana waa innaga, cidda u baahan dowladnimo wanaagsan oo dammaanad qaada nolosheennu leh waa dhallinyarada. xisbiguna taas uu aaminsan yahay. doorashada soo socotana waxaan rajaynaynaa inuu xafiiska noqdo halbowle iyo mid lafdhab noqda guusha taariikhiga laga xariiqi doono gobolka Togdheer 13 November. waxaanu idinkugu dardaaranaa oon idinkaga tegaynaa inaydun midnimo, walaalnimo iyo waxqabad. aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, waanan idin salaamaynaa. waxaananu doonaynaa inaad ka dhabaysaan, inaad xisbiga wadani u codaysaan, inaad heleshaan nolol, inaad heshaan biyo, inaad heshaan maxaa dhahdaaye isbeddel maanta khayr qaba. aad iyo aad baanan idin salaamaynaa. soo isbeddel ma keenayno. aad iyo aad baan idin salaamaynaa. sidaas iyo sidaas aynu isku og. waxaan kaloo mahadnaq u jeedinayaa in ay waqtigooda iyo taymkooda ay u huraan. waxaan aad iyo aad maaragtay u doonayaa maanta inaanu la hadlo, maadaama nahay xogeyihii guda garabka haweenka ee arqar xisbiga wadani, haweenka tirada faraha badan ee halkan isugu yimi. waxaan leeyahay haweenkiinnu waxaa laydinka doonayaa waxaad tihiin idinka iyo dhallinyaradu cududa xisbiga ku faanayo. waxaa laydinka doonayaa haddii xafiiska laydin furo inaad soo dhigtaan wixii la hoos dhigi lahaa aad idinku ka xaafadda. waa uga mahad celinaynaa sida ay maaragtay xafiiskooda u diyaarsadeen iyo siday heegan ugu yihiin. xisbiga wadani wixii uu dadka u ballan qaaday qoraal buu ku sameeyey. noloshan hadda aynu ku jirro inuu wax ka beddelaana ka go'an, innagana waxaa laynaga rabaa inaynu farteenna ku soo saaro haddii ilaah idinka ka dhigo. aad baa u mahadsan tihiin. xafiiskana allah barakeeyo ku shaqeeya. haweenkuna waa lafdhabarka dadkeenna dhan kastoo ay tahay. aad baan ugu mahad celinaynaa dhallinyarada ka joojiyay taariibta, inuu dhallinyarada u abuuro shaqo abuur. xisbiga wadani hadduu soo baxayaa insha allahu markuu talada dalka qabsado, waxaan u ballan qaadaynaa insha allahu dhallinyarada inay ka bixi doonaan qofqofka qabyaaladda inay ka bixi doonaan baan u ballan qaadaynaa. waxaan dhallinyarada reer Togdheer guud ahaan aan u ballan qaadaynaa inay heli doonaan shaqaabuur, inay heli doonaan nafsigii ay hore ay uga waayeen kulmiye, inay heli doonaan insha allahu. taana annagaa u taagan. waxaan dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dhallinyarada Togdheer ee ugu baaqaya, maanta doorashadii wax yar baa ka hadhay, waxaad ku soo jirteen muddo badan ayaydu doonayseen xaqiinu siduu imaado. maanta xisbiga wadani u codeeya. dhanka kale, xubnihii ka shaqeeyey furista xafiiskani cusub oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa oo qarash kusoo abaabulay oo lacag kusoo abaabulay, laakiinse waxa weeyaan mid iskood dhallinyaradu ay isu soo abaabuleen. guriga aad arkaysaana quruxda badan dhallinyaro ayaa iskood isku soo habeeyey, iyagaa iskood u qurxistay, iyagaa iskood ugu ololeynaya uguna taageersan xisbiga wadani. runtii aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda sare ee xafiiskan iyo dhammaanba dadka jooga iminka goobtan. runtii annaga VI P ahaan ma nihin koox qarash dheeraada lagu siiyey inay ka shaqeyso dardargelinta xisbiga gobolka Togdheer, laakiinse waxa weeyaan inaanu nahay koox hawleed iskeed isu dirtay oo iskeed u shaqeysa, waqtigeeda iyo nafteedana u hurtay inaanu iskaya ugu shaqeyno xisbiga wadani. runtii aad baan ugu hambalyeynayaa. Yaasir Cabdillaahi Kahan, Yaasir BR Televishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Burco.